بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او ونكسن داو ديال واحد تاريخ دو كوبايغانتا صدن كبش سيديداد اغوستو سند كالاباكون يلاباتن قضبادا ورر كمانتا ندين هين صاحب يلوحا اوو ووين حقو سابسان مدحوين فرماجو يو اغاسماها نيزا اي فهد ياسين او قرشا حاليسا او دجية دورشا دا مامل كهير شبالة حكومة دا نيروبي او اقباشي قيبا كميدا شروط اي دولة دا فدرالكا سوماليا كوحير تيكين استيقاتكا اي كيمان جركينيا ورر كالدوان او كسوبا حيا او ديالكا سعودي بيش هاوية او لو ديدي اني او سفران مقالة دا هرقيسا اي سبب تكدن بيسي او ان وررك نكو ايجي دونا ماانتا هيغن بوحا او لقلية الى لد احمد مدوبة اي سيدا قاركا او تبابران اي مدحوينها جوبالان او قردو سو قار اي مقالة مقدشو قولاها امانكا اي قرمد مدوبة او ور حساسيا كسو ساري اي نوعيدة دورش اي صوماليا اي او فافاهينا كسو باحا اي عيدنكا كمان دوسكا صوماليا او هولقال قرشيسن كود لي حبنا كاترسان الشباب كدب هولقال اي كسمايين مقدشي اي جوهر وحقاك ساحب يالين تاس اداوتين وحي اهيين قد بدينا وراركا ما انتا كوود اغوا وين اما كان كسو لوادا ايجي او انتاس كفافا حسان فلان هدية تاي بوقشدة دي اغوو ريسي اتشانل كان يوتيوب سبسكرايب نوصار وقنبالي الكفرسي ادوها شحوغا اي وراركا ان اعلا بحال كان سوق قلنو اذن كون ساحب يال اد اياد امهات سنتهين داوشدي نا اياد اد امهات سنتهين موقال كان اللايك نوصار سيدد بدانو ساحب دينا يوكوو كلا هبا اي ادا ودان مركلا سودو واد ساحب يال waxaan ku bilaabayaa maanta xuquuq ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo agaasimaha Niza ee Fahad Yasiin oo qorshe halis ah u dejiyay doorashada la filayo inay ka dhacdo maamulka Hirshabeelle iyadoo ay soo dhawaatay doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa soo baxay qorshe doorasho oo madaxweyne Farmaajo ka damacsan yahay maamulkaasi kaas oo fulintiisa loo xil saaray agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee Niza loo yaqaan oo ninka lagu magacaabo Fahad Yasiin Haaji Daahir warbaahinta ayaa fahamsan in Fahad Yasiin uu kulamo la yeeshay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Cali Abdullahi Guudlaawe iyadoo loo sheegay in dawladdu ku taageerayso in uu isu soo sharaxo madaxweynaha Hirshabeelle taas oo uu qaatay kuna hawlgalay taas oo ka horjeeda heshiiskii lagu dhisay maamulkaasi oo xilka madaxweynaha Hirshabeelle loo qoondeeyay beesha Xawaale halka beesha Abga loo qoondeeyay madaxweyne ku xigeen qorshaha madaxweyne Farmaajo ee hirgelintiisa uu wado agaasimaha Niza ayaa ku saabsan in doorashada soo socota lagu soo saaro in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle taasina ay caqabad ku noqoto ama ay yareyso fursadaha murashaxiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ee doonaya inay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga kula tartamaan doorashada soo socota ee 2020-2021 halista qorshahan xambaarsan yahay ayaa ah inuu keeni karo kala taga maamulka Hirshabeelle oo markii horeba ku dhisnaa khilaaf waxaana cad in beesha Hiiraan ugu weyn ay ka hor imaan doonto qorshahan iyadoona xaaladda Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe ay markala noqon doonto laba gobol oo kala tagaan sida markaasi Gedo iyo Jibooyinka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa go'aansaday inuusan xilka markala isku soo sharaxin taas beddelkeedana ay dawladda madaxweyne Farmaajo ay xilka la raadinayso waxaana uu markaasi magacaabay guddi soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Hirshabeelle oo ay markaasi ka muuqato in xilka madaxweynaha loo wado Cali Guudlaawe waxa la yaab leh in siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Abgaal ay haddaba bilaabeen taageerada qorshaha madaxweyne Farmaajo ee meesha looga saarayo awood qaybsiga isku hayay ee Hirshabeelle Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe iyada oo aan la eegin waxa ka dhalan kara xilligan oo kale bishii agoosto 2017kii waxa wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee dawladda madaxweyne Farmaajo soo saartay go'aan ay ku sheegtay in kursiga madaxweynaha Hirshabeelle ay ku tartami karaan musharrixiinta beesha Xawaale oo kaliya taasoo hadda in qilaab uu markaasi ku socdo dhinaca kale dawladda Kenya ayaa aqbashay qayb ka mid ah shuruud uu madaxweyne Farmaajo ku xiray keenisti ee qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya warar hoose oo helayna ayaa waxay sheegayaan in dawladda Kenya ay iyadu markaasi aqbashay qayb ka mid ah shuruudii madaxweyne Farmaajo uu ku xiray keenista qaadka ee ka imaanaya dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo xukuumadiisa ayaa waxay aqbaleen in baasaboorka Soomaaliga ah lagu galo dalkaasi iyadoo hore ee dawladda Kenya ay u diiday in baasaboorka Soomaaliga ah lagu galo dalkeeda kadib markii uu dilaacay cudurka COVID-19 balse waxaa xusid mudan in Kenya dadka kale ee aan Soomaaliga ahayn ee wata baasaboorada kale
ay iyagu markaasi si toos ah u galaan gudaha Kenya markii uu dilaacay COVID-19 iyo haatan wixii ka dambeeyay. Sidoo kale xukuumadda Nairobi ayaa aqbashay in markaasi diyaaradaha Muqdisho ka kacitima ee aada dalkaasi Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ay si toos ah uga degaan magaaladaasi iyadoo sheegtay in ay markaasi joojinayso duulimaadyadii ee mari jiray magaalada Wajir ee dalkaasi Kenya halkaas oo dadka lagu baari jiray. Dowladda Kenya ayaa haatan waxa ay u muuqataa mid qafiifinaysa mowqifkeedii ku aadanaa ee Soomaaliya, iyadoona ganacsatada qaadka ee Kenya ay sheegeen in golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay kordhiyeen canshuurtii laga qaaday qaadkii ay u iibgeyn jireen Soomaaliya, balse taasi ay aqbaleen. Haatanna ay filayaan in arrimaha kale ee dhiman la fududeeyo. Ganacsatada Kenya ayaa iyagu ka shaqeynaya sidii markaasi eena ganacsigooda uu mar kale dib ugu socon lahaa. Markaana waxaynu eegaynaa odayaal ka socday beesha hawiyaha ayaa loo diiday inay u safraan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland. Odayaal dhaqan oo ka socday beesha hawiye ee isla markaana uu hoggaaminayo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa loo diiday inay gaaraan deegaanada Soomaaliland iyadoo oo laga celiyay garoonka Aden Cadde ee Muqdisho. Odayaashan ayaa ku wajahnaa magaalada Hargeysa, balse diyaaraddii ay ka raaci lahaayeen Muqdisho ayaa ku wargelisay in Soomaaliland ay uga digtay inay soo qaado, sidaas darteedna aysan qaadi karin. Mid ka mid ah odayaashaas ee Muxyiddiin Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay Hargeysa u aadayeen xalinta ee dib ay geysteen dhalinyaro ka soo jeeda beesha hawiye oo ku xiran magaalada Hargeysa. Muxyiddiin Xasan Afrax waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ku xiran amaba dadka uga xiran Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii ee lagu xukumay dhammaysteen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay safarkooda Hargeysa ay ku wargeliyeen odayaasha ee dhaqanka iyo duubabka reer Soomaaliland ee arrintaasi ay khusayso. Dhanka kalena, madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo horay warar u soo baxay ay sheegayeen inay degayaan gudaha xerada xalane ayaa warar madax bannaan oo aan xaqiijinay waxay sheegayaan inay degayaan qaybo ka mid ah gudaha caasimadda Muqdisho. Heegan buuxa ayaa la geliyay ilaalada ee hoggaamiyeyaashaasi, gaar ahaan hoggaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland oo wata ilaalo hubaysan ayaa la dejin doonaa gudaha ee aqalka madaxtooyada Soomaaliya 18 bilood oo uusan wanaagsaneyn xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana kadib markaasi la filayaa inuu dhismo xiriirka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Puntland ayaa isagana degaya gudaha caasimadda, gaar ahaan halkii horey uu u degi jiray Cabdiweli Gaas marka uu tagay Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maanta la filayaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay soo gaaraan wafdiyo ay hoggaaminayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Madoobe, kuwaas oo iyagu Muqdisho u imaanaya sidii ay wada hadal ula geli lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ay qaadaceen shirkii dhuusamareeb 3 ee lagu soo gabagabeeyay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ilaalada madaxweynaha Puntland oo ay ku jiraan xubnaha maamuuskiisa ayaa iyagu ee goor sii horeysay soo gaaray Muqdisho, waxaana la filayaa in madaxweyne Dani uu ku soo xogsan doono wafdigan hordhaca u ah ee soo gaaray Muqdisho ee dowlad goboleedka Puntland. Ayaa waxay caddeyn u yihiin in maanta madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland Saciid Cabdulaahi Dani uu isaguna Muqdisho soo gaari doono. Golaha ammaanka ee qaramada midoobana waxa ay warka soo saareen noocyada doorasho ee Soomaaliya 2022. Qaraarka ee ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobe, kaasi oo sharciyadiisa ee lagu kordhiyay xafiiska UNSOM, ayaa sidoo kale waxaa lagu taageeray ama taageero loogu muujiyay doorasho qof iyo cod oo ka dhacda Soomaaliya. Qaraarka ayaa lagu sheegay in golaha uu soo dhaweynayo sharciga doorashooyinka Soomaaliya ee la ansixiyay bishii Febraayo oo ay ku qeexeen tallaabo muhiim ah oo horey loo qaaday. Sharcigaas ayaa qodobada uu xusayo waxaa ka mid ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Golaha ammaanka ayaa sheegay inuu taageerayo caawinaad la siiyo guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ee shaqadiisu tahay qabashada doorasho qof iyo cod, iyadoo uu la shaqeynayo xafiiska UNSOS si loo qabto doorasho toos ah oo ay ka qayb geli karaan muwaadiniinta ugu badan si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowlad goboleedyada dalka inay u ogolaadaan guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka inay si xor ah u gaaraan maamul goboleed kasta ilaa heerka ay u baahan yihiin si ay u hirgeliyaan nooca doorasho ee la isku raacay. Inkastoo golaha ammaanku uu muujiyey inuu taageerayo Soomaaliya in laga qabto doorasho qof iyo cod ah,
haddana waxa uu dhowr jeer ku celceliyay muhiimadda in hannaan kasta oo doorasho uu noqdo mid ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Ugu dambayntiina, kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ku dileen ee xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay howlgal ka sameeyeen waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jawaar. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka afraad guutada 16-aad ee kumaandooska danab, ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen waddada isku xirta magaalooyinka Jawaar iyo Muqdisho. Howlgalkaana oo ahaa mid lagula dagaalamaya Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah shacabka ugu dhiibi jiray intuu dhexaysa Muqdisho iyo Jawaar, ayaa waxa ay sheegeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya inay halkaasi ku dileen Al-Shabaab ee qaybo ka mid ah. Ciidanka dowladda ayaa sheegay intay howlgalka wadeen inay dileen xubno sarsare oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad guutada 16-aad ee kumaandooska xoogga ee danab ayaa sheegay in intii ay ku guda jireen howlgalka ay waddada ka soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay geliyeen inta u dhexaysa degmada Balcad iyo magaalada Jawaar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararkan warar la mid ah saaxiibada aynu jecelnahay intaan mar kale ku kulmeyno. Waa dhammaanteenu isku duubano idinle sidaas iyo nabadgelyo.